musharax madaxweyne ku xigeenaya Puntland mudane Cabdulaahi Sheekh Maxamed ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal. Waxaa warbixin amurtaas ku saabsan si aan baqaadaya wariyahayaga Maxamed Saalax. Cabdulaahi Sheekh Maxamed oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweyne ku xigeenka Puntland ayaa maanta lagu soo dhaweeyay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. musharaxan madaxweyne ku xigeenka Cabdulaahi Sheekh Maxamed oo dadweynaha kula hadlay airport-ka magaalada Garoowe waxa uu sheegay in haddii la doorto uu ka shaqeyn doono horumarka Puntland, amniga iyo weliba nabadgelyada. Waxaan imi waddankaygii, dadkaygii, ahalkaygii Puntland waad iyo aad baan ugu faraxsanay sida aad ii soo dhaweyseen. Ilaahay waxaan idin ka baryayaa khayr iyo barako inta aad nooshihiin. Waddankuna waxaan Ilaahay u rajaynayaa inuu noqdo kii ku waara barwaaqo, nabad iyo khayr. Dhibaatooyinka iyo taxadiyaadka taaganna aanu helno xal haddii Ilaahay idmo. Waxaynu qaban doonno waxaa ugu horeynaya insha allahu tacaala haddaynu ku guulaysano arintaa inaynu nabadayno dadka, inaynu haddii Rabbi idinkiisa leeyahay aynu samayno xoriyatilqowl dadku uu hadli karo, shacabku aw xisbiyaal yeesho, haddii dowladdu ay noqoto mid la xisaabtamo oo dhidkii hanti dhowrku uu shaqeeyo, haddii beydankeeda leeyahay waxyaalo badan oo ku saabsan xoogga waddanku leeyahay iyo nabadaynta xuduudaheenna sidii dadkaasi ay wada noolaan lahaayeen, haddii beydankeeda leeyahay ay wada ganacsan lahaayeen, ay u tashan lahaayeen, ay u walaaloobi lahaayeen iyo wixii lamida baynu samaynayna insha allahu tacaala haddii alla ka dhigo. Aniguna haddii aan noqdo anigoo ah murashaxa sanadkan, waxaan doonayaa wax badan in laga bedelo duruufta maanta taalle ee Puntland haysata. Maxamed Saalax, SBC Garoowe.